halkan waxa uu yimaadaan dadku inay ku nastaan ama lugeeyaan waqtigii fasaxay yihiin wa haween qofku markuu magaalada ku daalo saxmadeeda halkan uu isaga soo baxaya inta doonta ay soo qaato deedan irtan uu iska dhiximanaya iyo badda iyo biyaha iyo aagaas uu iska dhiximanaya san horow sheegay meeshan waxay aad qurux badan tahay xilliga xagaaga way jiraalka dil la gaaro meesha baraf baa qabsanaya aaga dhowda baraf buu noqonayaa marka baahi loo imanaya ma jirto laakiin waxay aad iyo aad qurux badan tahay xilliyadan oo kale marka qoraxduna xilli dambe dhacaysaa 10 iyo barka ayay dhacaysaa qoraxdu marka maalinta ayaa xagaaga dheer marka qofku wuxuu waqti u helayaa deeru markuu cuntadiisa soo qaato iyo biyihiisa iyo cabitaankiisaba inuu meelaha si fiican ugu nasto waqti fiican ku qaato marka uu aad iyo aad runtii dee u dejiyo nafta dhinaca kale aynu baxaynaa hadda dhinaca kale ayaynu tegaynaa qoraxdi baa imika halkaa ay naga qabanaysaa marka inu yar kor u baxno hataa qoraxdi markanaa lahada hadii codku dabaysh dhinacan dabaysha ayaa ku dhacaysa way dhinaca kalen joognay dabayl mayn lahayn laakiin imika meel dabaylla baynu baxnay beri badeedkii baynu wula dhex qaadaynaa horeynu soconaynaa dhinacii kalen tegaynaa marka raalli ka ahaada haddii codka ay dabayshu idinka dhex gasho halkan waa jar horta wataa meesha waa dhadhaabtaa subxaanaka yaa cadiim dhadhaabtaa fadhida halkaas intaasoo wadiiqo teebaa saxabtanaye tanba waa saxde halkay iska soo galaan beribadeedka badda iyo berigu anaga dhinacii kala nimi cadcasiiso waad mahadsan tahay intaa waxay nagu soo gebagaboobeen booqashadeennii beri badeedka aan soo booqanay maanta gres holmen marka wuxuu ahaa booqasho aan dheerayn maseesha waqti badan qaadatay inaan soo lugayno waxtigoon soo raacno beri budeed xeen beri badeedka aynu in badan dhex lugayno jasiirad inu in badan dhex lugayno marka wuxuun bay ahayd un booqasho kooban oo dhinacna dalxiiska ah marka aad iyo aad baad mahadsantahay cabdicasiis.